قدومي كحيجنك هاي دمارة انت مسيبوني كقرنك الصومالية دكتور أحمد عبدي آدم أيام ما أنت مناسبة كوبان وكد عدي حرنت الدحية هاي دا صوت موح وهشيس استراتيجية كل صحيح دي هاي دا اللغو مقعابو أي هشاج أو كمي دا هاي دا هسام فالك يدالك تركيغا وجيد كيشيس كان أيا إن أي هشاج أي صوت مكسا عيدو تيينتا تاو باريدا شقالا حرنت قراني هولو قلادة قرمت كدق دقا هل استقلب كعلسي قرمت كدق دقا سيدا أمبلاسيو دم دمسيو يوحي لمي دا سيدو كليشيس كان وحا قيبكا تيينتا لما شقالا هاي دا صوت ما إن يحوجيان غرغار كبني آدنيم إيقودها دالك إيكاودان كان شاقيان كسو كباشادا واد كيسيقا إفوينكا إن يحرير أنوخدان حياد السطمة إيها يداها كالياريمها بني آدنيم دا كشاقيا ودن كتركيقا عبد الرحمن وحيدو أهكاليها قدوميها حياد السطمة إيها كور بحيان نحور كيشيسكن طيب بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت أو تاريخ تهاي شاني طبان كبيش جون لباكو لباتي أفرته waxa marka lay halkan hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya kula saxiixatay heshiis isfaham oo u dhaxeeya sadma iyo hay'adda IHH ee waddanka Turkiga heshiiskaas waxa uu daba socday heshiis waa heshiis wada shaqeyn oo daba socda safar gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka mudane maxmuud macallin iyo wafdi uu hoggaaminayay ku tageen sanadkii la soo dhaafay bilowgii sanadkii la soo dhaafay 2023 heshiiskaas oo kulminayay in la taageero hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka dhinacyo badan laga taageero dhanka gargaarka laga taageero dhanka oo adkeysiga aafooyinka kasoo kabashada tababarka iyo qalabaynta xarunta qaran gargaarka degdeg ah gurmadka degdeg ah xarunta qaran ee gurmadka degdeg ah la qalabeeyo la siiyo ambalaasyadii la siiyo foorleefyadii dabdamisyadii dhammaan qalabkii gurmad degdeg uu ku shaqeyn lahay dhammaan in la siiyo xaruntaas qaran ee hay'adda maareynta musiibooyinka hoos tagta runtii heshiiskaas wuxuu soo jiitamayaa inuu soo socdo muddo dheer muddadaas dheer kadib waxaa lagu guuleystay inuu heshiiska dhamaado maanta ayay noqotay in gudoomiyaha ku-xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka iyo madaxdii IHH ninkii country director-ka ahaa iyo ninkii iyo wafdigii sare ee ka yimid heedka waterka Turkiga ay halkan ku saxiixdaan runtii hay'adda maareynta musiibooyinka waxay wadaa olole xoogan oo ay ku abuureyso wada shaqeyn hay'adaha caalamiga ay ugu abuureyso si dadka Soomaaliyeed ay uga baxaan musiibadan soo noqnoqotay runtii saad ogtihiinba waxa waaye isbeddelka cimilada wuxuu sababay in musiibooyin soo noqnoqonayaan oo lixdii biloodna aan ku jirno fatahaad lixdii biloodna aan ku jirno abaar iyo darowd iyo dhibaato badan aan ku jirno runtii roobkii dii jiray roobkii maaha abaartii la arki jiray abaartii maaha abaartu waa ka duwan tahay wixii allaala oo kulaylku waa ka duwan yahay roobku markuu da'ay roobkii waa ka duwan yahay isbeddelka cimilada wuxuu saameeyay dalka Soomaaliya guud ahaan caalamka laakiin gaar ahaan Soomaaliya aad u saameeyay si loo helo waxas laga hortago wax loo baahan yahay in hay'adaha ka shaqeeya waxaas hay'adda maareynta musiibooyinku ay sameeyso engagement oo lagu la shaqeeyahayo amba platform aan ku wada shaqeeyeen maalmaha sidaas socda aad iyo aad u mahadsan tihiin ana Soomaali Shabeelle TV shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.